بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدا ما رأيه الدكدو محوها وكالة الدكدو الشيغي أرنتاس محوها شقاقة كصوب حضي وحوغا محوها الدكدة إيه اسكو محوها اسفهموها يعني شركة دي بي ويلد اللو ريكتي الدكدة بربرا إيه شقالها محوها كشقيني انتي كصوب حضي كلي سيدا محوها ما رأيه وطلمامي ayaa muxuu ahaa in arinkooga loo galay halkan muxuu ahaa ay madaxtooyada ila shalay ila xalay ila saaka umaanaan kala kicin haday DB weel tahay haday shaqaalihii muxuu ahaa dadka ka shaqeynay yihiin labadaba iyo muxuu ahaa gudi ahaan yaani xukuumad ahaan wixii aanu muxuu ahaa arintaas ka soo saarnay guud ahaan waxa ku soo gabagabeynaya in ay arintaasi ku dhamaatay jawi isafgarad oo muxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan la isku fahmay wixii lagu kala cabanayay wixii muxuu ahaa dhiman muxuu ahaa saxitaan u baahna in ilaa bisha sodonkeeda muxuu ahaa ama 27-keeda in la dhammaystiri doono laakiin muxuu ahaa tafaasiil badan oo hadda muxuu ahaa halkan aan isu soo taagnay ma jirto waxaan u cadaynaynaa shaqaalaha dekedda muxuu ahaa iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliland iyo xukuumadba waxaan u sheeginayaa warbaahintaba in arintaasi ku dhamaatay jawi isafgarad isfaham iyo in muxuu ahaa shaqadii iyo horumarintii muxuu ahaa dekedda berbera muxuu ahaa loogu talagalay inay halkeedii iyo sideedii u soconayso anigu ka wasiir ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada muxuu ahaa kulley xuquuqda shaqaalaha rayidka ah iminka shaqaalaha berbera waa rayid maaha shaqaale dowladeed marka shirkad baa maamusha xaq muxuu ahaa xil baa iga saaran inaan ilaaliyo la socdo kontaraadadooda heshiisyadooda waxa ay muxuu ahaa ka cabanayaan intaba xil baa iga saaran kolley waan isla soo garanay arintaa waanan sii wadi doonaa heshiisyadooda iyo inta muxuu ahaa sida wax loola gelayana muxuu ahaa waxbaan kolleyba wixii aanu isla garanay DB World ayaan kaga kordhin doonaa waan ka soo saari doonaa insha allahu tacaala sidaas ayay arintaasi muxuu ahaa kusoo gabagabowday si wanaagsan baana muxuu ahaa la isugu afgartay hadda waxaa halkan muxuu ahaa gadaashayda jooga ama dhinacyadeyda guddigii ay soo dirteen shaqaalaha dekedu ayaa halkan jooga iyaga ayaa muxuu ahaa kulley faahfaahin doona ama sheegi doona iyaga laftoodu in muxuu ahaa arintaasi ay jawi isafgarad ku dhammaatay muxuu ahaa lana xaliyey wixii dhimanna muxuu ahaa la sixi doona ilaa bisha 27-keeda muxuu ahaa halkeegana loogu tegi doona insha allahu tacaala hadday dhinaca DB weel tahay iyo hadday dhinaca shaqaalaha tahay labadaba qoraallo fara badan iyo sharax badanna halkaa laysugula iman doono insha allahu tacaala sidaas ayaan muxuu ahaa u sheegaynaa aad iyo aad bay muxuu ahaa warbaahinta iyo shacabkabaan muxuu ahaa uga raalli gelinaynaa haddii ay maqlaan yani isafgaran waa caynkaas dekedda ka soo baxay waa dhammaatay arintaasi sidaas iyo muxuu ahaa wanaag bay ku dhammaatay aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadda waxaan